odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal ka soo jeeda degmada Buucaane ee gobolka Sool ayaa baaqyo kala duwan ka soo saaray dagaal beeleed laba beelood oo walaalo ah ku dhex maraya deegaanno ka tirsan maamulka Puntland. Kulankan oo xubnahan ay isugu yimaadeen ayaa waqti badan qaatay, iyadoona diiradda lagu saaray sidii looga fogaan lahaa wax walba oo keeni kara dhibaato iyo dagaal mar kale ka qarxa deegaanada Saaxmeegaag iyo Fili oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana odayaashu ay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aan kol hore ka soo baxay madaxda dhaqanka ee gobolka Nugaal. Isasalaamaysaaba, ay nabadgelyada isugu ducayso oo isku salaanto. Saasaa marka ay waajib diiniya u tahay inaynu nabadda ilaalino oo aynu ku dadaalno oo aynu dhammaanteen ka shaqayno. Baaqay shalayta ay soo saareen tarafka iyaga kale ee shaqaaqadu naga dhexaysa. Waxaan u sheegaynaa sidii aad u soo jeediseen inaannu u qaadanay idinkana aqbalay, annaguna aanu siday tahay u qaadanay una soo dhoweynayno, idinkana idinku baaqayno idinkuna sheegayno. Sida aad uga jawaabteen si la mid ah oo run ah inaan uga jawaabno, markaan ku darsado hadal kaftana ilmaada riyaal, waxaad u leedeen xaq inaa idinku hadalka ku horumartaan. Waa nolosha keliya oo lagu noolaan karo, lagu noolaan karo. Haddaa nabad la waayo, waa diin iyo iimaan baa la waayey, waa noloshii baa la waayey, asaskii oo dhan baa lumaya. Marka maadaama walaahi ay soo jeediyeen, annaguna diyaar waxaanu u nahay oo aanu gacmaha iyo ilkahaba ugu qaadaynaa iyo caqliga iyo aqoonta ku hogaaminaynaa ummadayada. Waxaanu leenahay horta wixii dhinteyna allah u naxariisto, wixii bukana allaha shaafiyo dhaawacmay, intaasaan iyagana leeyahay. Labadan beelood ee dirirtu dhexmartay ayaa ka soo kala jeeda deegaanada Sool iyo Nugaal, kuwaasi oo hadda dadaalo ku bixinaya joojinta dagaalada dadka faraha badan ay ku dhaawacmayaan, kuwa kalena ay ku barakacayaan. Iyadoona maamulka Puntland gaar ahaana wasaaradihiisa kala duwan ay soo saarayaan baaqyo kala duwan oo lagu joojinayo dagaalada halkaasi ku dhex maraya labada beel ee walaalaha ah. Cumar Guxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.